marka hore waxaan hambalyeynayaa hay'adda statistikada oo maanta qaban qaabisay munaasabadan lagu weyneynayo maalinta statistikada afrika waana sharaf bay anigana ii tahay inaan idinkala soo qayb galo goobjoog ka noqdo waxaa la isku wada raacsan yahay in xog la-aanteed aan waxba qabsoomin statistikadu waa furaha qorsheynta qorsheheenna qaranku ma noqon karo mid xaqiiqada ka turjumaya ama halkaan rabno na gaadhsiiya haddii aynaan haysan xog ama statistika sugan oo tayo leh oo la ysku hadlayn karo innagoo qura ma aha adduunka inta horu martay waxa ay halkaa ku gaadheen waxa u ah aasaas inay xog ay ku saleeyaan qorshe kastoo ay samaynayaan waxaan loo yaqaano policy formulationka wuxuu ka dhashaa wax xaqiiqa ku salaysan oo xog ah sidaa darteed aada iyo aada waxaan ugu faraxsanahay inaynu maanta leenahay hay-ad statistico oo runtii muddooyinkan dambena samaysay horumar aada u wanaagsan waa uga mahad celinayaa wasiirka qorsheynta iyo agaasimaha guud ee hay-addaba dadaalka ay u galeen soomaalidu waxay tidhahaa biyo sacabadaada looga dhargaa in badan xogaha aynu ku salayno qorshayaasheenna waxay ka dhalan jireen xog cid kale ka soo qaadanay gacan labaad oo haddana innaga inagu saabsan iyo dalkeenna oo marar badan iska qiyaas u badan laakiin marka ay tahay waxaad adigu leedahay aada bay uga duwan tahay waxaa muuqata durba in maanta adduunku xogta inagu dhalinno ama abuurno kalsoonideeda qabo oo laynaga qaato waan xasuusnahay waqtigii meelo badan oo xogaha lagu aruuriyo wadamada aynu ka midka nahay adduunka mar walba soomaaliya xogteedu qaarna ka maqnaan jirtay qaarna haddii laga helana meel kale wax laga soo xigtay ahaan jirta marka waxaan aada ugu boorinayaa wasiirka iyo hay-adda statistikadaba in tayada hay-addan iyo horumarkeeda la siiyo muhiimad gaar ah waayo waa halka aynu ka kacayno ama ka gurguuranayno haddii aynu helo hay-ad statistico oo dhisan oo ku filan shaqada loo egmaday wax badan oo kale inoo howl yaraynaysa hadday tahay xagga horumarka iyo dhaqaalaha xagga bulshada tusaale ahaan dalkeenna tiradiisa ma naqaan waa laynoo qiyaasa dadkeennaba ma naqaan haddaan maanta isnaano waxaa ugu yaroo public servicaha laga fakero tirada dadkeenna waa uun qiyaas weliba cid kale inoo qiyaas gaar ahaan anigu bangiga dhexe haddaan ka yar hadlo bangiga dhexe wuxuu leeyahay wax ama department ku shaqale research and statistics si dhow baan ula shaqaynaa hay-adda statistikada qaranka weliba sanadahan dambe si aada iyo aada baan wada shaqaynteedu u dhowaatay waxaa mas-uuliyado badani waajibaadka badan ee bangiga loo igmaday waxaa ka mid ah inuu ka talo bixiyo arrimaha dhaqaalaha oo weliba mas-uuliyiinta qaranka go-aamada siyaasadeed goysa uu ka siiyo talo taas oo ku salaysan xog xaqiiqa ah oo macnihii cilmi ku dhisan waxa loo yaqaan evidence based afka ingiriisiga si aan taa u helo waxaan u baahanay statistic hadda dg shermaarka wuxuu ka hadlayay arrimaha tradeka la xidhiidha external sectorka dheetadiisa iyo xogtiisa marka laga hadlayo national account waa waajibaadka bangiga dhexay ka mid tahay laakiin dee hay-ado badan baan isu kaashanaa hadday tahay dekeda hadday tahay immigration hadday tahay financial sectorka iyo lacagaha dibadda ka yimaada ee kuwa u baxa marka qaybtaa muhiimka ah si ay wax sidaan rabnay ugu qabsoomaan bangiga dhexe wuxuu dadaal badan ka galay horta inuu sameeyo casriyeyn
وحن ديجيتاليزيشن كاف انجليزي لغورا the more ان كدغنو نظاميتنا ان ديجيتال نوضان وحين فضانسا ان حقتنا ان نغا غلطمن si fudud oo dhaqso badan loo helo hadda dhinaca wasaaradda maaliyadda waan ogahay customiska waxay ka wadaa digitalization ka qayb ka yahay oo tan la casriyeynayo bangiga dhexda wuxuu leeyahay national payment oo maanta one click ba ka xigtay inaad dad doonto the last 2 years waxa la wixii lacag dalka baananku is dhaafsadeen ama lacag dalka dhex martay waan sii kordhinaynaa insha Allah dhamaan hay'adahaana هذه أي وضعن وحي سهل إساءة ترانسفورميشن كرغالة أي نكوها ميهنا إنا نصف ذوها الله وفرها وحانا رنتي مر لبعضهم بلينا يا مناسبة استاتيستيكا مالتي استاتيستيكا أفريكا وحانا إن شاء الله بنك لها غيبت إذا كغالن دورنا دبوليسكا يا عسريينتا يلا شغينتا statistics da oo ah collectively waxaynu u baahanahay inay isugu tagno iyadoo nagu hoggaaminayo wasiirka qorsheynta iyo hay'adda statistics hadal dheer halkan isuma taagin hambalyeynta inaan codkayga ku biiriyo un baan u kacay Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaas oo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo